subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hadda sheekadan waxay dhacday 12 sano ka hor. Magacaygu waa Axmed. Ajaladan waxaan ka helay guriga awoowgay ayeeyday, laakiin ma aqaan sababta loo qariyay. Inta badan ajaladayaashu waxay saareen shelfska ama meeshaas. Sidoo kale ajaladan waxaan ka helay banaanka ayadoo la aasay, waxayna ku jirtay bahalka yar oo birta ah. Ma aqaan sababta loo qarnaa, waa inaad ka sal gaara aabbaara arrintan. Hadda maalimaha kamid ah waxaan soo qaatay bir. Birtaana waxaa lagu baaraa dahabka dhulka ku aasanay birooyinka walaalkeena iska leh. Walaalkeena waa maandhoc maandhoc dhalay, internetku ka iibsaday diamond laakiin wuu ku qasaar, waa la dhacay. Awoowgeena wuu dhintay, waan ka xumahay run ahaantii. Anigana waa yaabanaa run ahaantii, sababtoo ah waxaa islaa cajalad aroosamay tahay, waa inaad ka sal gaartaa. Waa soo qaatay, kadib waxaan soo galay qolka awoowgay oo waxaa yaalay CD oo cajaladan la dhex geliyo oo waayeel ah. Markaan soo qaaday kombyuutarka agtiisan keenay, waana dhex geliyay cajaladii. Inkastii tahay macnaha cajalad old oo waa hore ah, si fiican uma shaqeynayn. Markii dambe adi yara shaqeysay, waxaana arkabo naxdin. Ilaa amarkiis waxaan arkay kursi meel iska yaalo guriga caarcaara ku dhashay. Aniga waayaa marka gurigan yaa ku jira talow. Adisa u daabanaya muuqaalka, adinu saac kadib waxaa dhacday nin inuu soo galo oo gabar gacanta saan u hayo. Gabadhana indhihii ka xirneed, afkana sharoota uga dhigneed, mindi dheerna wuu watay ninkan. Wuxuu ku yiri, namaandho cadii fariiso meeshaas. Gabadhana waxay ku tiri, warhayde maxaa kaa qaldanay oo sidaan waxay igu jijiidaysaa. Aniga waa laysoo amray, lacagtaydana aniga waa u baahanahay, fahmaysaa? Halkaasna fadhi. Kadib waxay tiri, ha tegin, maxaa u baahan tahay? Madax ay xanuunaa, madax ay hooq. Madaxu u tataabta u hooqay oo iska baxa ninkii. Aniga marka hadalkii dhan iga lumay, macnihii waxaa maqlay dhan waa maqli waaye. Waa cajaladda ma aqaan qadiimi waaye, si fiican wax loogama maqlaayo. Haddaba ilaa amarkiis ninkii markii dambe uu soo laabtay, gabadhu qoorta qabta qaaqaa uu ku jabiyey, anigaan naxdin. Gabadhaana afkii dhanaa ka soo dhacay, islamarkaa koofidu iska qaaday, naxdin. Wuxuuba ahaaba awoowgay, oo awoowgay ma dilayaa, acuudu billah. Islamarkii cajaladii meeshii aan ka bixiyay waxaa isiri, booliiska ma u gudbisaa, cajaladan see yeeshaa, meesheeda ma ku celisaa? Waxaana go'aansaday boxkii inaan ku celiyo birta ahaa. Kadib waan soo qaaday, waana aasay. Ayeydaya meesha igu aragtay waxay tiri, wareehay Axmed, meesha maxaad ka qabanaysa? Waxba ayey, meeshaana iska baashaalay, jabigan qaadanaya hawada. Aniga waxaa islaa cajaladaas qof ogaanaysa malaha, inkastii ayeyday og tahay. Haddaba waxaa dhacday cajaladii in la xado. Ayeydayna waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku tuso wiilkaygiiyow, Axmedow nin weyn baa noqotay. Ayey maxaa waay? Islamarkii waxaasi riixday, meeshan waxay ka soo bixisay bahalka suudka la geliyo. Waxay tiri, bahalkan waaye derbigii surtay, ziibkeena ka furtay. Waxayba aheedba naxdin, jaakadu awoowgay lahaa iyo bahal kaloo meesha suran. Waxay tiri, bahalka inaa qaadataa rabaa. Waxaan dilaagu xirnaan jira, awoowgay ma xiran karaa? Aniga naxdin, layga saara asxaab. Magacaygu waa Maahir. Sheekadan waxay igu dhacday anigoo 4 sano jiro. Si fiicana u xasuustaa habeenkii jimcaday ahayd, roob baana da'ayay, hooyadeena filin geysatay. 30 daqiiqo kadib way seexatay, aniga keligay haray. Anigoo filinka iska daabanaya, waxaaba arkaba dad sheedaama ah filinka ku dhex jiro, ummadii dhan soo jiidanayso, meeshii dhan olashay. Anigana waxaa isiri, amaaba lagu cunaa, waayo cunug yara iska ahaa. Anigana duqonimadeyda waxaan bilaabay waxaa filinka ku dhex arkay inaan sameeyo. Muraayadda hor imaada waa duceeyey, meeshana calaamadda Illuminati aan ku sasabiray ama mansuuniyad. Sidoo kale waan daaray shumac, islamarkii aan isdhahay meeshan wax kama dhacay shumacyaa demay, qolkii dhanna mugdi uu noqday. Aniga aada u cabsaday, waxaa sameeya garan waa meeshii dhan wax ka yiraahdaa maqashid, waa yaabaysaa naxdin. Anigoo cabsanaya markii dambe waxaan soo aaday dhinaca suuliga, anigoo gaarinbo naxdin.
وحابة أركبه بهالكي أمك دح أركاي في لماذا أو إندي قدود لي ورياه وقعونايا بهال كان أدبان وقعب سنة وحن سميان جرن وهويدي إنان كعيا دمعي لكن إيما دبو أبيه أو عن لا لكن تليفون ما يستشقون جرام حن سميا هاد التلو ديب كان دان أنا جايز كوكين سدي يبنا أنيغو قيلنا سوار دهوي كعكع ويلكي جمحا كوبو دعا وحمد جران بالكنا إسلامركي وبابا أي هبين كاسي ديبلاكو سيحدي سبحي الدنبي هو يدي بحي تير قراعو إسلامركاس هبين الجاري هدنا وحي تير سيحانيو لنكا لي إدميي بالكنا وصولابتي قولكي ويغو إما هذا وحيغو يرمركان وكو كالسيبا يريسو أذا نوعة سمو جد ماندعو ماندعو دالة أنيغانا قويا انسكو ديدي عبسي درتي hadda subax markaan soo kacay muraayad waxaan ku arkay calaamad dheer inay jabtay sidoo kale dhiiga ku yaalo hadda 14 sano jira wiilina qisadaas waxay la tahay maanta kale inay dhacday baalkaas mar walba way hortaageen naxdin asxaab ay la gasaaroon kuma santiin dawshadina sheekadan waxay qoseysaa riyo waxaa jiray nin oo dalxiis u socday wuxuu goostay tikidyo badan soo u doolo maalinta dambe dharu soo gatay hurdaa qabata uu seexda markii dambana haddaba ninkan wuxuu ku riyooday riiqaab daran oo riyada dhexdeeda wuxuu ku dhex arkay gabar oo dhar kalar xiran sidoo kale indhaheeda afkeedana banaanka yeen indhihii dhan laga saaray cabsi ma dhahda gabadhaana oo ciyaaraysa horyaha maandhocyo oo ku cunaya asagana wuu naxay uu soo kacay wuxuu isdheebal saacadda fiiri haa waa wadaahaye 4:24 subaxnimo waan ka daahay wallahi aan tikid kan jirtay asagoo isla maxan sameeyaa hooyadiisa soo wacday hooyadiis taleefanka uu ka qabtay hooyo seeta ay waran warwiilkayga seeta ay waxa maqla diyaaradda saarneed in lagu baabaay manooshay hooyo bal tv gadaaro tv gandaarte hadaba daawadayaal waxay idin sheegeenaa diyaaradaas inay qaraxday waana diyaaraddu ku safri rabay wallahi nasiib buu leeyahay uu ka badbaaday diyaaradda ciwaankeedana waa Wansan Air aniga badana waa oo injiray sidoo kale hal maalin klaaska waan ku seexday waxaan soo kacay xilli habeenima hordada ee la carartay kadib waxaan arkay qof walba meesha ka maqan habeenina ahayd waxa sameeyeen waa garan waay boorsadeedan soo qaatay waan soo baxay meesha dhan madowi ahayd sidoo kale ilina iga daadanaysay waana murugaysna waxaa isla sheedamaha ay ku cunaan waayo meesha dhan cidli ahayd hoosan u soo degay jaranjarada waxaa arkay meel muraayad ku taalo waxaana watay taleefan toosh leh bis muraayadda markaa imaada isdhaha bal muraayadda isku fiiri muraayadda ma iska dhex arkay ani naxdin waxaa isdhaani oo sheedaan maata muraayadda dhan kuma u tusaysa maxaa dhac muuqaalkaada jinni ma ahay talo maandho caadi aan noqdo walaah saa muraayadda u fiirina ismana arko waan qeeliya meeshina waan ka cararay iskuulkii haddaba su-aashu waxay tahay asxaabteyda iskuulka imaysan arkin waayo waxaan ahaa qof waa hore dhintoo rooxan ah asxaabey lay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadii God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my God.